فاطمه عول خيره وحان كو دشهي غوبلكا توق دهر وحا يي جرى مصيبه دحداي انن يي علمهيدي غبدن لا فديدن اينكيدي با كو جرى وحا ويان وا مالين مدو وا بل مدو وا سند مدو باي نوت هاي دولن سومالي لان وحي اسلام مغعه سوماليا شيكتا وحي امه النبي محمد وحان كو قوتنينا او مانتا انو دولينا وبثل مينه qadarka ilaahay waanu ku kalsoonahay dayacaanu diidanahay darxumada nagu dhacday masuuliyad laanta ixtiraam laanta dawladda waxaanu doonaynaa ragga dadkayagi doonta jawaan saaray ee toanka cisho baday meereysanaysay ee intaanu ordaynayo doonaynay ee aanu la hadlaynay ee noora waaye doonti waa xun tahay adduunyadaanu qeyshan lahayn waa naloo badbaadin lahaa وخوان بانو سماين لحين اي بنتا نور شاگاي اي سيد عدو بادكي اي قوها لغاي اي سومالي دا اي ري رساقا اي ري اي محانا دي حوار چالا اي عيدو والبا اي عربا اي ساقا اي انو قبيل كودي اي اينا ايادو دي اي العاق تيالكو نوغو شبني اي اكين نغاد ماتي اي ميدو والبا انو قران اينو هدان اي دولاد دا سومالي وخوان نو قمان اين سومالي ها نو كعدو Soomaali oo dhan meeno kacdo ragad masar hanolooga soo qabto lacagtii oo wadku iska ka yaa darsadeen naftayoo iyo maalkiiba way qaateen dad Soomaali ay kac mid walayba ima mid baa tahay qof walowaa hooyo tahay qof walowaa baa tahay kac no kac dabqada dhigo haydin dhaqaaqo no ashka taayay nimanka no soo qabta maxkamad no soo taaga dowladdi Soomaaliya waa taa fadhida waa taa casirada u dhalada ku cabaysa waa taa tacsino dirin waa taa wada jir noogu iman waa taa waxba noo qaban waa taa xilliga saarnayn waa taa nabad ka yagayn waa taa dan kala hayn waa taa rugmashada aragta waa taa ka fadhida waa taa meel la war u dirin maraakiibaad duqaysa la leeyahay deen maxay adduunka u sheegi maayaan wixii dhacay soo saari maayaan waxay leeyihiin madaxweynaha tacsi diray siiraya tacsidiisa maxanaga galay keligii dowladdii oo dhan baa hurudee waa nalagu diitay waa nalagu weersaday soomaalila waa loo boqolo qof soomaalila waa loo boqolo qof ka kaca soomaaliya ka kaca noo kaca noo gurmada mabanihii soomaalilana noo kacaya muslima muslim baanu nahayaa noo kaca wixii muslimaha noo kacaan oo arrintaa ka dhidhiyan oo raggaha noo soo qabtaan ragga halkaa jooga ee lacagtiiyo wadki isku darsaday ee soomaalida ah ee aanu lambaradoodii hayno ee aanu qoladoodii hayno ragga maxkamadaha noola soo taago oo noola qabto adduunyada noo qabato gaal iyo islaam baashkataan u nahay gaal iyo islaam baashkataan u nahay wixii islaamiya gaal baashkataan u nahay xaqool insaanka noo ashkataa u nahay waxa laaliya wixii warqaada noo ashkataa u nahay adduunyada dhan baan saaku mushkati u nahay noo wax noo qabta dar ilaahay intaas ay kaga dhantahay aniga inantayda Firdaws Cabdi Aadan Maxamuud Dirir baa la yidhaahdaa ilma yar bay sidatay oo sanad jira gabadhan inankeeda ku jira sidaasaan u baro reer waliba u baay assalaamu calaykum